مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مداني موسي بيحي عبدي ايا دوكسيغو هو سردحي اي اغس بيادا عيغا سري كده فري بلوغا امتحان كشهاديغا اي قرنك جمهورية دا سومالي لان كاسو ايو فريسان ايان كدوواد صدون كون او عردي او ككلا صعودا دوكسيه دا سري اي دحي اي جمهورية دا سومالي لان مدحوينها سومالي لان ايا اردي دا دوكسيغا كوغليسي امتحان كو قيبيي وراقها او كو قرنيهي امتحان ugu horeeya ee laga qaadayo waana markii koowaad ee madaxweyne Soomaaliland ahi uu imtixaanka qaranka furo arintaas oo dhiirigelin wanaagsan u noqonaysa horumarinta tacliinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ismaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Ahmed Abakar Maxamed ayaa sharaxay imtixaanka shahaadiga ee dalka oo dhan maanta ka furmaya Malta oo sabti ah bisha June 2019 2019 wadanka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan dhinac ila dhinac waxa lagu fariisanayaa ardayda fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ah oo u kala baxa imtixaanka fasalka 4 ee dugsiyada sare iyo fasalka 8 ee dugsiyada dhexe wadan madaxweyne ardayda ee imtixaanka ku galaysa tiradoodu waxa weeyaan waa 400 arday waxay tusaale u yihiin marka dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee maanta imtixaanka u fariisto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ardayda u fariisanaysa imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u rajeeyay guul iyo inay horumar ka gaaraan hayaanka nolosha hambalyo waxaan isku hambalyeynaa maanta waxaan imtixaanka u fariisanayaa 30,000 oo arday oo ka kooban dugsiga hoose ee dhexe iyo ka dhexe iyo ka sare oo ah dhalinyaro leh oo cilmiga u socota oo Britain noqon doona dalkii dadkii dalkan hoggaamin lahaa dadaalkaaga ku xiran tahay kalsoonidaada ku xiran tahay ardayo niyadaada ku xiran tahay halka aad doorashada gaadhay ku xiran tahay ardayga ka baqa waa dhici doonta imtixaanka waa naas waa free wayo nolosha waa tijaabo haddaad maanta garan wada intii aad daasho adoo wax walba hayaa haddii qaldato waa qalad haddii maanta aad imtixaanka garan wada halkaad doonaysaa aad la seegto khaladaagaad berita saxaysaa waxbaad baratay haddaad guulaysaa talabaad hor u qaaday noloshu waxa weeye haddaad ordi karto waa inaad orodaa haddaad ordi karo wada lumee meesha ku socoto haddaad way karo wada gurgura wey ha fadhii wey ha baqadi waan ku faraxsanahay maanta waxa imtixaanka ka qayb galaya oo ilaalinaya qolaan horey idin jiray waxay idin ilaalinaya dhalinyarada qaranka 1300 ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo ka waa dhalinyarada biroodood anigu dalkayga maxaa u qabtaa ee oranay ariga maxaa laga qabtaa insha Allah waxaan noqon doontaa da'di ama imtixaanka qoladii ugu sareysay marka average-ka leego Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland ayaa sheegay in xukuumadiisu joojisay ka baayac mushtariinta waxbarashada iyo caafimaadka si bulshada loo kobciyo qarankuna uu guuleysto waxaa la joojiyay commercialization ee tacliinta laga baayac mushtariyo insha Allah caafimaadka ayaa la joojinayaa waa dhowr sano khaatir badan maamulka ka saar dib baan u baran khaatir ee dalka shaqaysay inoo social strategy la biyaa waxaan ogaan 460 dowlad wax tarbaha haysan tacliinta dib baan weeyna oo aan wadnaa waxaan ogaanay waxaan ayaa 10 ka u sareeya iskuul hebel baasha to sameeyay waxaan ogaanay iskuul waliba 6 bilood oo dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 20 arday gaaska meel gaar ah geeyo macallimiin gaar ah u qabto oo u dhigo ilaa heer ka jaamacadda 11 ka arday deetan imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan qaran koodhan taasina sax ma aha khald ah in 10 ina sample laga dhigo oo dadka lagu shaahureeyo oo la ilaa gaari baa la siinayaa iyo suurida haba la siinayaa waa baayac mushtaram ma aha ardayda waxa shaqeysteen wax la soo dhisabahay dhici mayso in faqir iyo taashi imtixaanka way sunaanayaa kalaas ku wada gelaya taana la ogaado ibn faqirka iyo ibn ikhtiyaarka iyo labaduba waa inay tacliinaan waa waajib tujaarta saaran waa waajib madaxa saaran ka qaahay waa waajib saaran wixii wax galada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa bulshada xasuusiyay in muddo laga joogo 3 sanadood ka hor uu imtixaanka shahaadiga ee hoose dhexe ugu fariistay isla dugsigan uu maanta ka daahfuray imtixaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee fasalada 4 iyo fasalada 8 ee dugsiyada sare iyo dhexe midna waxaan u dabaaldegayaa sanad guuradii ka soo wareegtay
maalintii imtixaanka shahaadiga dhexe aan u fadhiistay kalaaska halkaa ku jira. May fogey, aad bay sii fogey. 3 iyo 10 sano ayaa ka soo horreeyay baan imtixaanka u fadhiistay halkaa. 1996 subaxdan oo kale aan sidii naag warwarsanaa oo aanan soo quracan waxbad ilaxoodaana iyo degin oo aanan habeenkii seexan oo tolo maxay noqon